irtay eglelista maamul u gaar ah gobolada waqooyi bari Soomaaliya oo uratay 7 go' ka hor ambaqaadkii dhismaha dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa gundhig u ahaa shirka qabsomay magaalada Garowe bishii Junyo ee sanadkii 1991 ayna yeesheen xubno ka tirsan madaxdi ururka SSDF iyo qaar kamid ah hoggaanka dhaqanka markii wadankii burburay oo dawladda waayay oo dawladda dhex wadanka ka dhacday oo isku yaac dhacay eglel dawladeed baa lagu dhaqaaqay dadkii markaa waxa aqal qaday oo wax garanayay dad dowlad aan noolaan kara dadku ma dad madan iyo reer magaala oo soo jireen dhaqan leh buu ahaa arintaas iyadaaba markaa waxa la waradii Soomaaliya heshiin weeydii war inagu armayno horta maamul dhisanaayo inagu horta aynu mataqaana ismaamula isla aragtidaas waxa markaa lagu aayay shirweynihii bilaa hartiga halku dhigiisa wahaa nabad iyo nolol kana qabsomay toga darale ee magaalada Garowe 28kii bishii 20aad ee sanadkii 1993 gudoonka yeergada shirkaasi waxa xilligaasi si wada jir ah ay ugu riyaaqeen hirgelinta ismaamul hoosaad u gaara gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ilaahay noo yasiray ilaahay fursadan dahabigaana siiyey ayaan u mahadnaqay waa mid loo baahnaa xagga yacni masaalixdeeda ahliga ah oo hartinimo iyo mid soomaaliyeed iyo mid islaamkaba horantii 1998 xilligaas oo dalku marxalad aad u adag ku jiray laguna guuldaraystay kamira dhalinta 4 shirweyne dib u heshiisiineed oo Soomaalida loo qabtay gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada dalxiiseedka soo dhere ee dalka Itoobiya intii u dhaxaysay November 1996 ilaa Janaayo 1997 iyo shirkii Qaahira oo isna ku taariikhaysnaa 22 December 1997 waxaa mar kale dib u soo laba kacleysay aragtidii ahayd hirgelinta maamul u gaar ah oo ay yeeshaan gobollada waqooyi bari Soomaaliya bulshadii Puntland deganayd waxay ku tashatay marka in ay dhisato maamul imaartay laba ulajoodana kow inaanu kala nabad galno oo mar dambe aan dagaal sokeeyo dalkan ka dhicin inaan ka shaqeyno in maadaama dawladda dhexe Soomaaliyeed ay burburtay loogu qareemo dawlad Soomaaliyeed oo dib loo yegleelo oo ay Puntland u noqoto udub dhexaad 18kii ilaa 20kii bishii Janaayo 1998 waxaa kulan masiir ahaa degmada Boosaaso ku yeeshay madaxdii maamulka gobolka Bari ee ururka SSDF si looga tashado wixii laga yeeli lahaa go'aamada ka soo baxay shirkii Qaahira iyo baaqashadii madashii dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliyeed taas oo loo madlanaa in September 1-deedii sanadkii 1997 ay ka qabsoonto degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari isla kulanka Boosaaso waxaa lagu go'aamiyay in la qabto shir wada tashi oo ay dadka reer Puntland aayahooda uga arrinsanayaan maadaama laga rajo dhigaynayo yiradii laga qabay dib u heshiisiin waarta iyo qaran Soomaaliyeed oo dib u hana qaada markaa kadib ayaa fikradan u timi dabeedna shirka waxaa ka soo baxay fikrada in maamulada la ballaariyo oo Puntland la dhiso oo magac halka laga dhawaaqay aqoonyahanka siyaasiyiinta haweenka Puntland dhammaan dadku waxay go'aansadeen in marxaladda lagu jiro lagaga bixi karo nidaam iyo kala dambeyn in la helo marka waxaa lagu aansaday in wax bedel ah oo maadaama rajo dawladnimo ay naga go'day bedeli kara oo dadka awoodiisa ilaa heer tuulo ilaa heer gobol mideyn kara soo celin kara adeegyadii muxuu maqnaa in la helo waa sababta keentay in Puntland loo dhiso shirkii wada tashi oo ahaa wajiga koowaad ee shirweynihii dhidibada loogu taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee loo garanogaa shirweynihii dastuurka waqooyi bari waxa uu ka qabsoomay xerada 14-aad ee Garowe muddadii u dhaxay ila la tagashay taa qolashin haddii
wajiga labaad ee shirweynihii dhismaha Puntland oo Islaan Maxamed Islaan Muuse uu shirgu doominayay wuxuu 15kii May 1998 ka furmay isla xerada ciidamada ee kontan iyo afraad shirkaas oo qaatay 69 maalmood waxa ka qayb galay dhinacyada siyaasadda 26 ka mid ah ismadii soo jireenka ahaa ee Puntland culimaadiin aqoonyahan iyo ergooyin ay wadartoodu gaareysay 469 xubnood markii hore madmadow uu iska jiray madmadow seebay noogu suurta galeysa oo iska jirtay siyaasiyintii meesha yimid oo fikra kala duwan watay caqabad kale ahayd dabadeed dad rag waad garanaysaa meel isugu yimid oo akfaartoodu kala duwan tahay haday rabto oo gacan shisheeye ku jirto oo tarambal ku waa badnaa Cabdullaahina ma daama uu soo halgamay isaga iyo raggii la socdeen ay soo halgameen qaarna ku leeday waxay lahaayeen haddii anaga halgankan hoggaaminaynay anaga hadda marka xaq u leh dadku fikra kala duwan baa la qabay qolaba meel bay ka eegaysay dadka qaar bayna u cuntamaynin in dowlad la dhiso caqabado badan baa ka hor yimid muddo sanad ku dhow yaa loo fadhiyay oo intaa maalinba xarig la furahayay dad baa rabay in la ballaariyo oo Puntland inta dadka isku haybta ay degaan laga dhigo dad baa rabay in la koobo qolaba sibay u arkaysay markii horeeto SSDF oo gobolada Waqooyi Bari la baxay baa muxuu ahaay damcayay shirkaas samaystaan shirki waxa ka soo baxay doodka bacdi wareennaga kaliya wax ma dhisan karno oo dadku waxay inoo arkayaan hal reer markaasa waxa ku soo biiray walaalahooda Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle kulligii meesha waa la isugu yimid annagoo midaysan baanu shirka ka wada qayb galay waa la isku raacay saama qayb sibaa dhacay waxaa lagu heshiiyey maamulkii in la dhiso awoodan la qaybsan waana dad walaalaah oo moogta yacni isku isiraho muxuu ahaayey wada degaanaho dhib badani kama uusan imanin in muxuu ahaay fikraddaas la qaato oo la hirgeliyo waxaa la dhaqaajiyey in la sameeyo dastuurkii ay ku shaqayn lahayd kaasoo loo saaray guddi guddigaas waxaa ka mid ahaa Cabdi Qawi Cabdi Yuusuf hadda bartaa maxkamadda adduunka jooga Hague waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Muuse Yuusuf King Kongi waxaa ka mid ahaa Xasan Abshir waxaa ka mid ahaa Cabdicasiin Nuur Xirsi daraafkaasoo la isku raacay oo ilaa muddo ahaa 3 sano daraafkii constitution-ka oo Puntland markaa daraaf buu ahaa kadibna constitution baa loo bedelay axdigii ugu horreeyay ee ku meel gaarka ahaa waxaa ergooyinka shirku ay meel mariyeen 30kii bishii Juunyo 1998 kadib muddo dhowr ah oo lagu muransanaa qaar ka mid ah qodobada axdiga gaar ahaana kuwa quseeya saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo asteynta halka ay noqonayso magaalada madaxda Puntland waxaa axdiga lagu meel mariyey cod aqlabiyad leh iyadoo la adeegsanayo hanaanka gacantaaga ah 319 xubnood oo ka mid ahaa 402 ergey oo maalintaas madasha shirka ku sugnaa ayaa meelmarinta axdiga ogolaaday halka ay 130 ergey diideen 12 kalena ka aamuseen The closing session of the establishment of the state of Puntland which is going to lead the stone corner of the Somali federal government and we hope that in this regard Somalia will experience a new era with reconciliation process and peace and stability throughout Somalia. Shirku waxa uu si rasmi ah u soo gabagabeeyay 23kii bishii Luulyo sanadkii 1998 isla maalintaas oo ay dhacday doorashadii madaxtinimada ugu horeysay Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenna loo kala doortay Allah u wada naxariiste Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Xaashi. ويقول بالله متى ساخبت الله يا صائبت الله يا ترى الحق اس يا واجباتك الله يساري انت اوديد تهي غدنيو Kowdii Agoosto 1998 waxay ahayd markii ugu horeysay kadib shirkii aas-aaska ee ay kulmaan golayaasha dowladdii cusbayd ee Puntland waana sababta sanad kasta loogu dabaaldego munaasabadda kowda Agoosto taas oo ku asteysan maalintii u horeysay ee ay dowladnimo ka hana qaaday geyga Puntland Dowladda
dowladda urdinka ahayd ee dadka reer Puntland isteen waxay bilowgii horeba la kowsatay caqabado door ah kuwaas oo soo shaacbaxay maalmo kadib doorashadii madaxda iyo dhismaha golihii wasiirada ugu horeeyay oo ka koobnaa 9 xubnood caqabaduhu waxay ka bilowdeen xamaasada ka badii Puntland maalintii la aasaasay sawirkii ay lahayd wuxuu ahaa yagleel laga yagleelay meel ebra meel aan wax haba yaraate ama hoy dawladeeda ama gaadiida ama dhaqaale ah ana jirin baa dawladdu curatay halka laga yagleelay haddaad doorso madaxweynaha marka la doortay allah ilaahay barakeeyo guriga xasan abshub degana ma madaxtooyo marda baa abaabulay ma jirin dawlad ku horeysay markaas Puntland oo dhisnayd oo ka jiray deegaanka ma jirin marka xafiisyo ma dhaxleen maxaa dokumenti iyo tixraac ma dhaxleen ma jirin muxuu ahaayey marka laga reebo ciidan jabhadeed mooyaane ma jirin ciidan qaran oo markaas jiray oo yacni la wareegi kara adeegyadii bulshada u baahnayd wax dakhliye ma jirin wax dadka laga qaado waxaysta maahane dakhli dowladeed oo meel yaalay oo abaabulan oo lagu shaqayn kara lama haysa waxaan xusuustaa saddexdii sano u horreeyay baarlamaankii u horreeyay Puntland oo 66-kii u horreeya oo gudoomiye uu ka ahaa Yuusuf Xaaji Sibi 8 bilood oo kamid a wax mushahara may qaadan waxaa kale oo adkaa yacni sida isimadii oo powerful ahaa markaas oo muxuu ahaay amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta oo dhan iyaga looga dambeeyey iyaga laftarkooda sidii nidaam dawli ah loo waafajin lahaa oo ayagu meesha ka bixinaan markii dawladu timaado waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay ahaan caqabadihii markii ugu horreysayba la arkay Puntland oo ah dawladdii ugu horreysay dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tacab hiil iyo hoobaleh gelisay sidii uu dalka uga dhaqangeli lahaa hannaanka dowladnimo ee federaalku Soomaaliya dadka reer Puntland iyo inay dowlad noqoto sabab u ahaa dhismaha qaranimada Soomaaliya Puntland waxay ka geysatay wax aad u muhiim ciidan iyo cad Soomaaliyada hadda joogta oo quruxda badan oo caalamku taageero waxa dhaliyay ama dhalay Puntland waxaa la gaaray in shaqaalaheeda ay raash lacag waayaan oo adeegii bulshada oo dhan la waayo hadday gaadi tahay hadday rag tahay hadday lacag tahay lacagtan ay iga bixi jirtay bishkii kasta $100,000 oo dollar baan bixi oo ciidankii tagay daraadeed aagag badan oo maanta Puntland laga haysa sida laascaano oo kale ee xilligii dowladda Soomaaliyeed Puntland ku mashquulshay ee la qabsaday waxaa la oran karaa waxa dhashay soo ititibisay soo bilowday in Soomaaliya wada hadasho oo muranto oo dowladnimo ku muranto waxaa keentay warqadii halkaa laga qoray in ismihii Puntland ee laga hirgeliyey 1998 marka waxa weeyaa kala guur badan baan ugu dhacay laakiin waxaan ku guuleysanay inaan dowlad Soomaaliyeed dhisno waana midda maanta keentay inaan nahay hooyada federaalka anigu waxaan aaminsanahay wixii aanu xaq ugu lahayn dowladda federaalka kale nahay ama fikir ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama ha ahaato qadarin kama nahay Puntland hooyo ay hooyonimada waxaa hadda loogu bedelay adeegto kaasna nidaam ku qanci karo oo qaadan karo maaha sistemkii federaalka ah oo aanu dhisnay oo gacanta ka geysanay waxay noqotay isagii inuu cadow nagu noqdo mararka qaarkood oo wixii horumar oo aan gaari lahayn oo caalamka ka heli lahayn in ay iyaga ku hakadaan waa ka xunahay maanta meesha ay marayso inaan Puntland mudnaanta ay lahayd ayaan dowladda federaalku miiska soo saarin aad baan uga xunahay laakiin haddana hadda ku quusulmayno weli waxaanu jecelnahay midnimo Soomaaliyeed midnimo qaran Soomaaliyeed horumar Soomaaliyeed weli inaanu ku hogaamino intii awoodayada ayaanu u dhisanna mabaadi'da saldhigga u ahaa jiritaanka dowladda Puntland ee ku xusnaa ararta axdigii ku meelgaarka ahaa waxaa ka mid ah waxaan ku mintidaynaa yagleelidda hannaan cusub oo horseedi kara dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah kuna dhisan nabad iyo cadaalad waxaan ogsoonahay in midnimada Soomaaliyeed ay ka dhalan karto hannaan nabadeed iyo isogolaansho dadka Soomaaliyeed ka dhasha annagoo ku mintidayna in aan carruurtayada dhaxalsiino nolol nabad cadaalad baraare iyo sugnaansho leh sidaas darteed waxaan xeersanay axdigan ku meelgaarka ah oo ah ambaqaadkii Soomaaliya cusub
wada jirka wada tashiga jiritaanka iyo horumarka dadka iyo deegaanada Puntland waxa gundhigu ah talada ismada iyo guurtida gorfaynta wax garadka iyo siyaasiyinta iyo go'aanada madaxda xilligaasi talada haysa Puntland oo u dabaaldegaysa gugeedii 2020aad waxay koobtay maanta taalo u soo gashay hayaan aad u dheer iyada oo soo jeertay caqabado door ah ka soo adkaatay cadawiyo fara badan ka sal gaartay himilooyin waaweyn kuna guuleysatay in ay hormuud iyo tusaale fiican u noqoto dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo xoogan qodob dhexaadkiisuna uu yahay hannaanka dowladnimo ee federaalka Thank you.